السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعدت إذا شرفت إيه خيمه خايا بدا سود واد ومسكين كي مسكين عاوي الغبر تمر مشت هيله ملول بالدنيا على ذاك جبتي سود واد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابي ملول باء جبتين ومسكين عاوي الغبر تمر مشت هيله ملول بالدنيا على ذاك جبتين سود واد. كلن كي ما أنت قبل كبنادر كدعي ودحي قدومياشا دقموينكا قبل كبنادر ايو قدومياها قبل كبنادر محا فائدة قبل كان وجرتا محايسة فائدة اوهين سود وادا ملو الباء جبتي وحان لها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ايضا مضا سيدا قاركا اوتو برنيا قرقر يدرم وديقانا هور اللي كسي قبصانا يا شباب نبر جيبيي فحرموا وين او اي شباب ندقانايين بربوريي سود وهذا من الباء جبتي وحن سلا وحن لي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما عند سودو أو ديار باتا وينيجي هذا لما أنتي سود هذا من الباء جبتي وحن لي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سود وهذا صعبتي ذا قيمة يخايا بدل من الباء جبتين وحن لي هاي ما نون أحسن دتك قاري ما نون أطاي وحن لي ما نون أحسن دتك مراكن كي يو دمدهاس فيل دقن سريلي دادك ناقا دنبايا وحان لينا سود وادا دادك هابين اوتاين هابين وناكسن سود وادا لمبر كميشكو يالا سيف قريس وصفك عاو دود وفرونتا سيدي واركتا ان لمي دي يو قروب يدا نوضي نول هل قروب ليس كوكو تغو سيدي واركتا فكر كاقا محاد كلاكو لانتي قروبي انتا تكو جرت فكر كيك ديست لماذا كان عاو ماشي وغوري ان وصف كاد سيف غريستين ان ولفتي انجليزك انت كما هاي لكن وصف كا ولي واش غينيا مركا وعن كاوسنا انو غفل بلمبرك او هوسيه وماشي هوسيه جوغا لمبرك صومالي ما لمبرك انجليزك ابر ابر فور فور لمبرك كوجرتو وحان لاي غفل بحال شير غريستو جمع على دمي عبد الله جمع على دمي حفلت دي وجمع على دمي ان تبانكا سبحانه اي بلابنا سا الا هل صاحبينو ayaan ugu tala galnay waa jimcada 23da bisha haddii ilaahay raad baaqan mees insha Allah haddii ilaahay baaqan mees dad badan raba inay baaqato laakin baaqan mees waxay u dhacsaa sidii loogu tala galay. Thank you Abdinoor, thank you gabaaba qofka saasan kara waa ku qasbanayna waqti fiican imaado sawto ana habeenkii oo dhan dooba gala gruubyo share gareeya la marar meel ku dardara Facebook YouTube ka adana shii ku shii share gareey marka ana isdilay waxa islaahay dadkaaga waqti fiican u tag marka shan saac ii barway waxaan isoo gali jiray koodi xoga marka inkana si fiican u share gareeyay marka waxaan rabaa qof walba lambarka WhatsApp ka ee hoos ku yaala save gareeso haddii dood markaan furno ay dadku soo bataan 500 gaarsiyo waxaan rabnaa sidee u aragtaa in nabadii nolol dadka xabsiyada lagu haysto laga soo guro ee group nadiif la isku keeno sidee u aragtaa in la mideeyo shacabka nabadii nolol in la mideeyo sidee u aragtaa fikirkaaga waa noo dhiibtay maxaad kala kulantay intii group ku jiray ma faa'iido mise khasaaro su'aashaasi ma santay thank you soo dhawaad asxaabi thank you wa ma santiin mar walba joogtay waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'ala wa barakaatu wa inshaallaah allah inshaallaado mar walba inaan imaado mar walba inaan hortiina imaado mar walba inaan ka soo muuqdo inta waa raba marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar walba joogtiin waxaan leeyahay wa ma sant thank you maxamed yusuf marka la marka seef gareysta caawa doodu waxaan rabnaa inay dhex marto dadkii gruubyada ku jiri jiray faa'iidada ay keeleen iyo dadkii faa'iidada oo lacag looga cunay doodeedii rabnaa inaan qaban laakiin waa in muqaalka la share gareeyo dadku ay soo bataan waxaan rabaa qof walba ana magaciisa sheegmeen halkaan naga soo wacaysa walaalay war seenta xaaladaada gruubkii ku jiri jirtay gruub hebelaa ku jirtay maxaad kala kulantay waa la war waahid waa la war ma inta waahilay haddana leefan ku jiraa war ma inta bal warkeega si faa'un dhigiso bal warkeega si faa'un dhigiso soo dhawaada allah in sharafo thank you abu ma inta
marka waxaan rabnaa inaan fiidoga sheer garisiin. Thank you. Dhammaantiin soo dhawaada meel walbaa joogtiin, waxaan leeyahay caawa dooda waa inii furantahay. Lambarka wasabka seef garaysta dooda markaa inii fur koor leema soo wici karo qof koorkii soo wac maka qaban karo. Waxaan rabaa inaan galo sidee u aragtaa shirkii maanta gobolka Banaadir ka dhacay ee Cumar Finish. Wax faa'iidaa oo gobolka Banaadir ugu jira ma jirto. Wax faa'iidaa oo gobolka Banaadir ugu jirto waa jugjug meeshaada joog shiraan qabtay waqti lumis. Xasan yara waa kugu soo darayaa saaxiib, waa kugu soo darayaa marka lambarkaaga messenger kugu soo celi. Dadku tirada ka bateen annaga waa daalnay, marka gruubkaas waa laynu ku darayaa. Laakiin caawa doodu waxa waaye waa maasanta. Fikirkii waxaan rabnaa inaan soo wacdo oo dadku codkaaga dhegaystaan oo youtube-ka laga dhegaysto oo aad tiraahid iyo sheeg waxaa la yidhaha anig gruub hebelaan ku jiray, gruub kalaan ku jiray, waxyaabahaasaan kala kulmay. Yaa waa qofka caytamaya. Thank you. Saxardiid wuxuu yiri waa gudoomi waa soo dhaweynayaa in nabadii nolol la mideeyo. Thank you. Waa maasanta. Maxaa yeelay nabadii nolol qolalaa lagu xirtay, xabsiyo ku jiraan, kama soo bixi karaan, dadaa meel xirtay, dadaa yiri yaa la qaaqin, waxyaabaha laga sheekeyn karo ma malay kartid. Waxyaabaha laga sheekeyn karo ma malay kartid. Axmed oo leefan ku jira adigoo maasan leefan ku jira leef. Marka waxaan rabaa Yusra waa maasanta abaay messengerkii ugu soo qor, messengerkii igala soo hadal Yusra, messengerkii igala soo hadal abaay diyaar u nahay qof walba oo dhibaataysan inaan caawino. Shaqadeenna waay shaqadeenna inaan caawino hadduu Ilaahay yahay. Waxaan rabaa qof walbo daawanaya inuu arko shaqada ahayno tii dadka caawintana waa haynaa abaay macanta tii dalkii dadkana waa haynaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaad fiidoga sheer garaysiin. Suldaan lambarka halkan ma laga rabo brada, suldaan messengerka laga rabo. Meesha messenger maaha, meesha messengerka qoraalkii ugu soo qor adigoo maasa suldaan M Cabdullaahi. Kaptan leefan ku jira, leefan ku jira kaptan. Marka qof walba waxaan rabaa oo idaawanay muuqaalka inaan sheer garaysiin. Waa la furayaa dadku markay bataana la furayaa dadku mubaran baa horta barnaamijka wadno. Gobolka Banaadir waa la curyaamiyey, dadkiisiyaa curyaamiyey, qof activana dalkan ma helin. Taabida ugu dhowaa taabidna dowladdii isku dhaceen isagaa nin xoogaa wax qabanaya oo dadka masaakiinta qaaday eber. Hadda guddoomiyihii gobolka Banaadir maanta shir ayuu ku qabtay gobolka Banaadir. Waxaa looga hadlayay mandooriyaha waxaa la yidhahda waqti lumis. Waxyaabahaas waxaa la yidhahda waqti lumis. Cumar Finish fariintan gaarsiiya guddoomiye magaaladii Muqdisho waa dhiiqo qashina magaalada yaalla. Dadkii qashinadii ku shubayaan roobkii dhiiqo waay, laami walba waa dhiiqo. Laamiyada quruxda badnaa lamarafar dabka dhiiqaa dhex fadhiisa dhiiq. Marka shirkaaga waxba nagu soo kordhin ma haddaanahay shacabka gobolka Banaadir waa truufo wax ka jirana ma leh. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaashaan aadan bedeli karin inaad isku masuurto. Ani waxaan ku jeclaan lahaa gurigaagii caruurtaada iska joog gobolkaana imaan cali yare iyo guddoomiyaha maaliyadda uga tag adiga gurigaagii hoolahaaga iska joog. Sababtoo ah waxaan waa lagu ceebobayaa, waxaan taariikhda kuu gelay in magaaladii oo dhiiqaa oo qashin ka buuxa inaad tiraahid maandooriyaha lagala hadlaya guddoomiye waxay kugu tahay ceeb. Waa nasiibkaagana ilaahay waa ku siiyey fursaddan ilaahay qof uu siiya ka faa'iidaysan kara kama faa'iidaysan. Allah u naxariisto injineer yariisow wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir soo maray abid abid abid. Hadday ahaan lahayd dowladnimada, hadday ahaan lahayd waxqabad, hadday ahaan lahaayeen dad caawina, hadday ahaan lahayd masaakiin wax loo qabto, wuxuu ahaa guddoomiyaha keliya ee ilaahay uu naga jeclaaday ee wax noo qabtay. Wargay sifaa u dhageyso. Dadku markay dulloobaan dulliyaa loo keenaa, ninaan waxba tirayn oo waxba u qabanayn ayaa loo keenaa. Waa maasanta arrimaha doorashooyinka ka hadli doonaa haduu ilaahay yiraahdo iyo meesha ay marso haduu ilaahay yiraahdo. Marka magaaladii wada dhiiqaa haddaan ka imi magaalada, wallaahi oo bilaa tolo haddaan ka imi magaalada waa wada dhiiqo. Meel walba qashinaa yaal, meel walba waxaa yaalla
وبدأسي أبا مندوريا دأسينا يا المواوين علمية الراسينا يا المدرب الجيف واي وهي أباها صوتاً ماشي مدحتو ذي هرتو ذي دوبيهين ماشي أسر يسو مدحوينها يريس الوسارة مريان فريان يكو كل استيال مان لد ميدا اللي قد لحب الله غرفتي وابنا بحينو مغالا ذي قشن إبرايكا ديان مركا دتكو وكلمان دتكو هي وكلمان مركا وحال ربا دولد نمذو ويكون معنا سا إن دل كان يدك الله شقي مدحوين فرماج واد دالي سراكيل وحوكان أمني وحوكان سراكيل نبصوجد وحوكان يقدميه قبل كبنادر شقدي الربي إن لغبته وروح عني وصومالي لبس شيء واحد نين ما يقان نسي ما الله سمجت نين ما يقان نسي دتك أكب صل نين ما يقان نسي وحلا عن بروك يجلس نيك الضوء عنا يو سي ترسن وحلا عنا سي ترسل وعلي لا ترى في الليل حرا ان الله حرا اذن وين واحد ولا سل دشا برك يشفع ونيس لكن عمر فينيش وحنا ما عني كرو مغعنا مربو وباش انا كتوين قبل كنا كتوين والله ورمان دوري ميشا لو مجوغ مغالدي يا اورتي لاميدي يا قشنا دقم اول باورتي يا ديقدي يا اسكو صعدكي جامع جيرسا سوجيره ما انت الا لمر افر الا صوبي إلا حمرويني والله وبالله وطلع ديب وديق جوق باق بيق باور يسكن على يسكن عقل يقف قرع بوق باور لو بدي باور يسكن على وضد يساقي عن ترافيك لا تمله واحد كلا فوري مجرت بيقى ماشي دعت على مدقي كرتي أو هدي بجاش كأسعار انت لو دعو كمدقي كرتي أو دي قد يكون دعي ساقي ماشي نموت ديقو عبد الله وكوكو صدري يدو إلى هذا thank you أنا مركان ليفك بحكوكو صدري يدو إلى هذا marka la markana seef gareysa waxaan rabaa inaa in weydii caawa maxaa faa'iida gruubyada aad ku jirteen aad ku soo aragteen sidee u aragtaa in la mideeyo nabadii nool oo group loo sameeyo groupkaas oo noqdo groupkii nabadii nool ay dadku isku iimaanaayeen wax ku dooranayeen waa kugu soo daraya duu ilaahay ilaado walaalkay macaanay halkan ka daawanayo kugu soo daraya messengerka qoraalka igu soo dartay waan ku soo daraa marka magaaladii baawurtii bajaajkii wixii oo dhangaar gacankii wixii oo isku jira biib qab wax dhaqaaqay maay laba baawur isku dhacay labadii baawur meesha taagay wixii oo hortaagayeen ma mari kartaa wadadii wax kala furaya ma leh gudoomiye taasaa shaqo kaaga baahan taas ayaa shaqo kaaga baahan shaqaalaha shaqadan qiyaaliga aad meesha ku hayso umar finish oo iska daa warriyo magac sameeyso ama gobolkaan iska tagay iscaasi xilibaan iska saar dadku waxay raasanayaan xilibaan iska raas wallahi ma ka bixi kid maanta gudoomiyaashii degmooyinka waxay isdhaahan markii la yiri gudoomiyaashii degmooyinka gobolkii lagu aruuriyey waxay isdhaahan waxa dhihi doonaa amar amaran soo saaray degmadii dhiiqo lagu arko saddexda wallahi maca gudoomiyooda xariga hadda miis maqlisiin inta ma fadhiidinaa nin walba xilka halkan ha dhigo ninkii aan rabin hadda xilkan ha dhigo ninkaan la ceebeyn doonin degmada lagugu imaanaa waa la soo bandhigayaa waa lagu xirayaa xabsiga lagu geynayaa ninkaa rabin intaa dhigo gacmaha laygo nin walba intuu suraal gashto uu degmadiisa nadiif meelaha uu jaam ku jiro degmadii wardhigley waa urtay gabaraha iska haysata cid bedelaysa ma jirto degmadii ii sheeg maxaa la yidhahda wadajir waa baabaaday dharkeenle ha dhihin wadadii weyneeda ka imaanaysay maxaa la yidhaha ilaa saybiyaano ilaa dabkiisa soobe soaadis roobka iska dhex socda ma maleyn karti looma sameyn laamiga intii la jeexmeelay maraan looma sameyn sababtoo laamiga waa la sameyn maxaa diiday ilaa laamiga inta la sameynayo in la jeexo biyaasi hoos galan maxaa diiday yaa diiday waa la sameyn karaa lama rabo dalkan waxaa la rabaa lacaga lagu qaato waad weydeen allah u naxariistee injineeriyadiisu intay shirkadu u yimaadeen oo loo keeno lagu qasbo la yidhi ninkan waa reebeliye waa abgaale si markii la sii waad aragtay ka dhacday dhiiqadii waad aragtay kabi markii roobkii dhiiq shamiintadu waa lagu istaagay markaasi dacadkii raaraacday shamiintada in eberay noqoto ninkii wax xira male wax la xisaabtama male deegaanka waa baaba war wax aan qiyaaliya meesha ku hayan qiyaaliya meesha ku hayan wax ka fiyo farmaaja ka jira madaxweynihii marka maalin walba midba bedela maalin walba midba bedela wayika dadkii aanan ahayn sida roblo kale dadkii ma ilaahay qofku urida madaxweyne farmaajo sabab midada qasaariyey roblo yimid xaaladda hadda waa ku fiican tahay doorashooyinkii waa la aaday nimankii waa niyo jabeen mucaaradkii wax ay isku haystaan haba yaraatee ma jirto qayb qaybay u kala jabeen halhalay u kala jabeen waa kala carreen xildhibaano ma haystaan dhaqaale ma haystaan iyagii laftigoodii lacagtii ay madaxweynaha ku dooran lahayen ma haystaan nimankan opportunitygoodi waa dhaafay
opportunity وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته and opportunity ودي مكان واقف فرصد مري صامرت مركي مقالة مقدشة لك حانتكو ارتانو سبارة يا طولي ملول بعيدا لغير كياني كي ملتري كجير كسو بحصد كي كلا حال كسو بحصد opportunity ودي مكان واقف محمد عبد الله فرماجة الله بصر والله مرمي إيه بالله يتلاه أنا محمد عبد الله فرماجة قفي قام قوم بضل من الحمر الجوع الله بصر مرمي بينك بينك كلية إنه وقليو إن دور الشتوك عن كرعال ما كلية دور الشتوك على غمنا ويري وكتنا نسولي سيدي الربوة واحد يسكو يستان ملك دقال ما يستان واحد دوراني مجلتو عدر ربط ملك كو عصوة ماشا وعن كو أرقني بور اسكسر ما يستي هيا هبر معن تانا كو صدري وحيس كسر ما يستين بور إد بني آدم إن ربط ملك دل كان دور الشوينو قلي وحالو ترتمي علي فرماجي قدي كان دور الشوينك آت كنتي مرربنا فرماجي قدي كان دور الشوينك آت كنتي مرربنا هاي معربتين حوق ودنيينت حوق ودنيينتا كبوح نيسا كجرت شغالة دولة دا كجرت فرماجي مرربنا دات كان نو كنت رئيس الوزاري وعلي رئيس الوزاري مرربتا أنا ينم كليشين ومقالنا هم كبحنو أنا فرماجو لحيدن يتضوضا وكان دورشوين كودي قودا ودولد مرابنو كل قودوا عين لبدلا وفرماجو نكارت بضن رئيس الوزارعينا بدي شمارتا عقاب كي بس اوكي كلبران بدلنا صدني أفر او يالك عفضا ايو شغالي يريري وحاليس قدر وحالي الكوان بدلنا ارو نكان هادو قدوميا قودي قدورشوين كودكي الرهيبو كميدا دادكي قودي قدورشوين كوها قدومي قودي قدورشوين كدولد الرواء واحد الشيء إن أنا فهمتيد أو قانون يلتيد مركب إرو وقدمي قد قدر يشوين كدولة الصومالية وحصل على غير رأي أنت قلت كان قوي معارض كير هذا نيو وحلو قوته ما يش كبدر على ما نيك ما نيك أكده نيك أنا أكده ني أنا كأكن صني وأنا نبضي ما بيش بدله بي نبضي نولا ما بيش بدله رورك يجلس في حاول نجلس تو أيه بيش بدله ما هي نبضي نولا ولي نين فهد ياسين يو ما هو مجلس على رأي على عدالة يو وسيرك قشان لقيه محاو وسيرك إذا ما دحوق قدرك الصومالي أدوائي اسم بدلي قد يجي محمد ديري وحتاليلي ورقف النبضي إنه الله اسم بدلي ورقي يسيف عونك يس تقتقني إلى هذه المية قدامي واحد ووح أنت اسكي جوج اسم وكو صدر يا يوسف ورح أنا أقول ووح أنت بحال لي ووح أنت نبضي إنه الله هذا رامي سيدة عادة انكو شغينا وانا قلبت يزال صليرا ما قالوا ليرا وانا سيدة عادة انكو شغينا واحد واحد لشيء كتبه أنا قوال الدورتي شغدي هذا نصيف أنا وجدني بعد أنا سكفر بري نصيف عم نجيس وريني بالوركي نصيف عم نجيس ويا وهاي رادين حيوجا ودنيه تقدر مع عبد الشكور إيوه عاش شيخ شريف اللي ما كان هلا بدلوا ويا صدني أفرح من هذا قال جاء ما على الوغر ولا بدل ما هي نكي عبد الرحمن عبد الشكور ما هي ما كان بدل ما كان اسمع كوار من يقولين نيس حيوجا ودنيه ولا حاجة كوجران أدرى عايز كده أفهم صدقني أفكر على قدري قب رئيس الوزراء وانسي ودي كدور شوين كدولة دواي قدامي عرو أيها وحوها قدامي ودي كدور شوين كدولة الصومالي سعسل لي وسعسل لي ترتني وترتمي سيء من معارض الله ترتمي أو أي وتين عبد الرحمن عم شكوري أي وتين وحنا وذي نكان لفتي جيسا عبد الكريم قلت رئيس الوزراء قبيل هان صعد هان هبرقدر هان وكاني طق ولا يقول يسأله هذا لا ترتن كي قدامي كعينك بقني كلام نبضي النور جاء ألقاس ريف ديس سلام مركز سلام ربط مركز إنا مدعوين كويش ماشي للربع على جاي يقول إستي قد قد دوري شوين قد دولد نبضي النور واي منو المركز تا قدامي قد غرافات بروك يقريس قدامي قد غرافات نين نبضي النور واي وري رجالي هذا بين الاتماد قدامي قد غرافات كمان سينا فرماجنا مدع تريد جوا قدامي معكم أنت صرنا نكان داري اللي حلبان كنفهم ساسح اللي ما نكوي وريني سيف عم نقيس مركا محلي رادا نمانكو حبو من اسكو هيان واح اي هابا يرادتا اسكو هيان هابا يرادتا دور الشدي والا اذيا حلبانا دي والا دياري وحي يرنان وا ديار سيهين طوانك اوار دياشياشي وطبات غانين حلبانا دي محوها مقا عيسي على يري على عدالو قد يجي محمد ديري اوح تالين دلحة امين جيسو فرحيو هنا شمسو ورلما تريكر دبي رلما تريكر معاه رئيس الوزراء كوينج لما تريكر ورجع يسيب عندك يسيب
waxa kale oo ninka lagu xili kar maray wariyaa wareey war hubka la soo celiyo warkan ninka waa dal raba wareey wariyaa talay iyo talay ninka wax kale lagu xili kar maray ninkan cilmi iyo aqoon iyo siyaasad iyo lacag intii buu haystaa farmaajo lix bilood ayay dadku yaqaaneen lix bilood ayay dadku yaqaaneen tartan uu galay xildhibaanada dhan waa ugu shubeen jib war maxaa ka wadiin waraa xildhibaanada lacagtan ay qaato hawiye xildhibaanada kale bulla lacagta ay qaato adan anigoo kusii codkii aniga codkayga farmaaja already sii markuu weydiiy aniga codkayga ha adan kusii warqada soo qor aniga codkayga adan kusii jaa codkiina waxaa la siiyey amaasanta hawre tanki marka waxaan rabaa qof walba isk marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego waa la guuleystay nimankii waxba ma hayaan doorashadii waa la aaday xildhibaano wada aqoonyahana harmacad xooga wadaniyiinta waran duufaan walaahi dadku ma yaqaanaan ruta kuishe cabdiraxmaan cashkur nin meel dheer nin meel dheer u jeeda wa kuwaan kale waxba mooga cabdiraxmaan cashkur subaxdi markuu soo kaco beejkiisa ama niiska ama kuwo kaloo dowladda u taageersana loo soo diraya waxaa la leeyahay ii sheeg maxaa la yidhaahdaa xafladdii madaxweynaha waa negacy friday thank you our macinto waa negacy friday 23 bisha waxay bilaabanayan 4 subaxnimo invitationka waa diyaar waa la sameynaa insha allah sameyn isku maqan yahay beri ama beri dambe beri waa jimco beri dambe ayaan cilaamin doonaa hadduu ilahay raadin ruurkaygii si fiican basra waa maasanta marka nimankii waxay isku hayaan male way kala tageen laakiin ninka ugu maskaxda badan ama fejkiisa u dheer yahay oo farmaajo saasuu ku dhex jira cabdiraxmaan cabdishakuur waay cabdiraxmaan cabdishakuurna waa og yahay in meeshaan uu ninkan soo baxay waa ogyahay wuxuu la qaylqaylinayo waa u jeedaa meel dheer uu ka arkay ninka la dooranayo inuu farmaajo yahay maxaa yeelay qaabka maanta wax ay u socoto waa iska caddahay shacabka soomaaliyeed iyo dadka xildhibaanada raba 300 oo xildhibaan 300 oo xildhibaan oo dowladda soomaaliya taageersan ayaa waxay u taageen xilka xildhibaanimada meel walba waa la marsiinayaa dhinac walbaa la marsiinaya haddii dhaqaalo noqoto dhaqaalaa lagu bixinaya ana hadda kuu sheeg wax kuu qarsoon wallaahi inaan ibeenishiin wax qarsoon maya xildhibaanadaas waxaan ku soo saaranaa ama lacag ama aqoon iyo baalkii iyo sheeg tuugnimo wax walbaan ku soo saaranaa inuu ninkaan xildhibaan noqdaan naga go-an markay 300 oo xildhibaano noqdaan maxamed cabdullahi farmaajo lagu way saaranaya waa kugu soo daraya adigana adigoo maasan messengerka lamaradiina igu soo dira marka waxaan leefka usoo galaba inaan leefka erli ka baxo oo aan lamaradiin gurubyada ku daro marka doorashaa la wada aaday xildhibaanada ugu badan meesha ugu adag is the game meeshuu ka jiro waa galmudug hirshabeelle kama jiro koonfur galbeedle kama jiro maxaa yeelay koonfur galbeed waxaa loo diray iraan 50 oo nabadii nolol oo xildhibaano u tirsan oo gabdhii rag iskugu jira 50 waa soo helayaan waa lahubaa koonfur galbeed laakiin ciyaarta ugu adag ee lagu kala baxay sida hadda guddoomiyaha lagu kala baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ragay wataan mucaaradka iyo ciro oo dowladda soomaaliya wadataa tartamay waa lagu guuleystay nimankii qaar badan oo mucaarada firiya meeshiyaa jooga waxaa jooga niman ka socda puntland niman galmudug ka socda niman oo farmaajo keliya wato meesha kama socdaan intoodii oo dhan waxay siiyeen ciray siiyeen waana dareemi kartaa in ishag ay doorashadu ay maanta si fiican u socoto cira haddii la doortay farmaajana wallahi waa dooran yahay anaa kuu sheegay meeshaan waxaa la yidhaahdaa haddii marka hore systemka uu kaa qaldamo farmaajo ma soo noqonayo haddii laakiin farmaajo systemka uu ku rabo uu ku socdo cid walba aan rabno aan soo saarno farmaajo the favorite number one maxaa yeelay midda kalena dadku aqoon iyo cilmi ayay xildhibaano rabaan inuu ku noqdaan xildhibaanadii tuugada aan waxna qorin waxna aqoonin mooryaantaha isbaarada dhigan jiray baraha bulshada ka qaylan jiray yaa warey anigaa anigu reebil baan ahay xildhibaan reebil aan ku dhahay qabiilaan ku ahay ya war xildhibaan soomaaliyeedaa tahay adiga iyo xildhibaanka galmudug markaa isla fadhiisateen xildhibaankana waa xildhibaan maxamed xirsi uu messenger kusoo dira lambarkaaga adigoo maasan maxamuud cali xaashi qofkay ugu qoran tahay
lambarka meeshaan ma laga rabay messengerka igu soo dir messenger qof walba meesha lagu sheekaysto halkaas igu soo dir halkaan anig kama raadin karo waa maasanta marka marka uu qofka yidhaahdo anigu xildhibaan waxaan ahay dowladda soomaaliya maahay xildhibaan maamul goboleed maahay waa kaweyne waxaan ahay marka xildhibaan soomaaliyeed jubbaland xildhibaana u ahay gedo xildhibaana u ahay koonfur galbeed iyo hirshabeelle xildhibaana u ahay maxaa leeyahay xildhibaan federaalka dowladda soomaaliya ayaana dhibaatooyinka dalka iyo horumarka dalka messengerka basro messengerka messengerka inta maya inta maya inta aanay lambarka ma raadi karo messengerka halkaas igu soo dira dadka se wax ugu sheega meesha dadka igu soo qorayaan igu soo qora halkaas igu soo qora marka waa maasantiin waxaan rabaa marka shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed inaan haddii kale lambarkayga wasabka lambarkayga wasabka meesha ku yaala sefgareysta lambarka igu soo dira lambarka wasabka oo meesha kale ku qoran sefgareysta halkaas messengerka balki wasabkan igu soo dira send him your number on this messenger then I will edit you thank you bint thank you marka waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed meel walba jooga ee soomaalinimada ay ku weyntahay ee qarannimada ay ku weyntahay waa la guuleystay waa la guuleystay intaas aku deeqdo waa la guuleystay meeshaan no money no money diyaaraddii ugu dambeysay waa ogeed hadda ka hor diyaaraddii la qabtay tii hadda ugu dambeysay waa la qabtay oo buntland u socotay waxa lacago oo nimankan soo geli karaaba ahaatay mid kale turkiya lagu qabtay oo dalka turkiga wuxuu ku celiyay dalkii kiin markii dowladda soomaaliya ay ku dacwootay in lacagtan musuqmaasuqeeda xamar loo soo waday dowladda turkiga dalkii ku celisay mana mar dambe la soo geli karin lacagihii saddex diyaaradood nimankaan haddii hin lahayeen magaaladaanay qasi lahayeen cabdixaashi lama qancin waa maasantiin dadka waxaa rabaa komidiyadooda inaan ka qanciyo cabdixaashi lama qancin lamana qancin karo cabdixaashi waxaa ku dhex jira muuse bixi muuse bixi iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo dani iyo axmedow baa ku dhex jira marka nin qanacaya maaha waa laga soconaya annaga iyo ka dhanba ma warrabnaba horaa u sheegani waxa somalilan la yidhahdo ma warrabnaba markaan annaga isoo dhisno ayaan somalilan u imaana iyadaana imaanas laakiin waqti lumis wa xildhibaan somalilan muxuu qabtaa kuwayn yaan waxba qabani waa jugjug meeshaada joog inuu ra-iisul wasaare u yidhahdo ilaahay ma aniga farmaajo ra-iisul wasaare iga dhiga caawo wallaahi oo billaahi oo tallahi rugta u sheegi la waxaan dhihi adeerba maadsantiin wax somalilan la yidhahdo ma jirto ra-iisul wasaaraha kanaa weligood ninkaana mahdi aa noo haanay waa maadsantiin intanaan kale xildhibaano mayna karabno macasalaam kala tag marka anaga soo diyaar garowna ayaa noo balan waxaana cabdixaashi noo haya anaga oday sagaashan jina jira oo farmaajo ku khafiif farmaajo ku khafiif ninkan yarkaa oo ka aqoon badan oo cilmiga ilaahay siiyey because markii si hore tuugu la shaqaysan jiray laakiin ninkan tuugnimo ma rabo adeer macana waa maasataali adeer haddaa sagaashan shan aad wax ku cunay aad ku tuug garaynay annaga adeer uma baahnay aliya annaga waxaa nahay dad xalaal lagu dhalay xalaal lagu soo koriyey aabbahay iyo hooyadayba uu daniyinahay qarankay u dagaalami jireen gumaysiya la dagaalami jireen marka anigana uma baahni marka cabdixaashi iyo farmaajo weligood isku soo dhowaan maayaan cabdixaashi waa laga dhex hadlaya nin laga dhex hadlayo muuse bixi ayaa ka dhex hadlaya iyo dani iyo axmedoobe marka looma hakanay horaa loo soconaya guddigiina ra-iisul wasaaraha magacaabay weligiisa qilqayni muxuu bedeli karaa wuxuu bedeli kara male jee horeer guddiyadii o dhan waa lisay daasid annagaa qiimo u yeelna annaa qiimo u yeelana wallahi annaa qiimo u yeelana laakiin haddii laga socdo oo laga gudo waxaba ma soo kordhini waa laga soconayaa hadduu qaylqayli waxaa leeyay guddiga waa lisay oredi waa la magacaabay ninkaana oredi dambiilo waaye qaylo iyo buuq iyo foodu rabaa mar ra-iisul wasaarahan go-aankaasu gaaro ra-iisul wasaaraha go-aankaas hadduu gaaro wallaahi oo billaahi tallaahusan mar dambe meeluu ka baxa la weynaa sidaa adarkii xaad ayuu iska fadhiisanaa xaad waa iska fadhiista madaxtooyadaha degeen annaa qiimo u yeelna qiimo marka wax qiimo loo yeelana ma ah marorkay si fahamu dhegeysa wax qiimo loo yeelana ma ah war nin walba farmaajo ku khafiif habartaan qaylinas haddaa aragto maa laba bir haddaa aragto agaleed farmaajo ma rabo war kaala adiga maxaa kugu dhex farmaajo xaggee kala qaada adiga war eedoy gurigaagii caruurtaada iska dhaqo mid kalaa arkee waalaykum asalaam bashiir war mid kalaa arkee waalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu mid kalaa arkee war maxaa kugu dhaca leedahay farmaajo iyaka dhanba waxay fahmeen farmaajaa lagu soo caan baxa
ninkii raba inuu farmaajo aayo mucaaradka beri waa la kulmaa laba beri markuu media uu yidhaahdo nimanu la hadla wuxuu leeyahay inuu 300 mahaye 300 universal laga bixiyo ani universal waa maasantihiin tvga universal waa ugu mahad celinaya shaqada fiican uu hayo anigu waxaan ahay musharax madaxweyne dalkan iyo dadkan farmaajo ma anfacayo farmaajo waqtigiisu waa dhammaaday xoogna dalku ma qabsan karo waradaan wax geenaga la qaataaday adan hadda musharax tahay farmaajo ma kursi ku diiday ma ay sharaxdi maxaa yeele wuxuu ogyahay in farmaajo hadduu tartamo aba waa kugu soo daray hadduu ilaahina wuxuu fahmay in oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa uu farmaajo kusoo caanbixi karo oo ninkaan laar ninkii farmaajo ceynaya ma ninkaan ma ila magac kale kuma heli kare insha allah after ciid waay xafladdii war waa habr waa maasan tahay saas ugu sheeg xafladdii waa la baajiyey berito ma jirto waa soon after ciid ka bacdi waaye 23 laga dhigay maxaa yeele dad muslimaanahay dadku wada soomay yihiin dib ayaa loo dhigay insha allah hadduu ilaahay qof walbana waxaan leenahay xafladdii ballantii aan qaaday iyo lacagiiha ballan qaaday soo dir hadduu ilaahay waxaan rabnaa xaflad si heer sare loo agaasimay qurux badan boorar qurux badan waxaasoo dhan waxaan rabnaa in lasoo bandhigo kalsooni iskuma qabaan tanki iftiin tanki iftiin xasan waa orti kalsooni anig hadda farmaajo la tartan haddii la yidhahdo waan ogahay inuu guulaysanayo sababtoo dadka badanaaba jecel waa wadaadi marka haddii farmaajo uu baxo kuwa kale waa la tartami karaa laakiin haddii la yidhahdo farmaajo la tartan sababtoo waa iska magac la raadina maahe oo marun madaxweyne dhaha waay maahe farmaajo shacbiyaddaa jecel maxaa yeelay wareegii koowaadu 187 cod wuxuu ku helay isagoo 6 bilood dalka ra-iisul wasaare kaha 6 bilood ayuu kaha maanta isagoo madaxweynaha mushaarkii lacagta iska soo dhacaso meeqa ka dhiman 24 balaan fiiriyo waa 15 beri 9 beriyaa ka dhiman 9 beri kabacdi taleefonkiiga lacagta igu jirta oo wallaahi marurgay sifaa unagaysa 9 beri kabacdi lacagteeda waa igu jirtaa dalka anaa kugu soo darayaa buwa maasanta marka 9 beri kabacdi akoonkiiga dhidhiid lacagtaa ku jirta oo idaadi farmaajo goorma 8 February waa waqti ugu dambeeyey marka ninka noocaasa oo maanta ciidankii iyo dadkii bulshada rayidka farmaajo wuxuu rabaa dadka shaqaynaya xoolahooda inay helaan sababtoo isagaa wuxuu soo maray shaqaale farmaajo isagaa shaqaale soo maray shaqaale dowladeed soo noqday dowladihii dalkan ka arimin jiray allahu naxariistay siyaad bare iyo kuwii ka dambeeyey ayuu shaqaale ahaa wuxuu jeclaa in mushaarkiisa la siiyo maantana waa ogyahay shaqaalaha dowladda inay mushaarkiisa u baahan yihiin marka mafiri ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid ciqaab iyadoo madaxweyne la yahay oo dalkan la maamulayo ayaa ciidanka wax mushaara ay kasa qaaday mushaar ma jirin iyadoo xilka lahay farmaajan isagoo xilka dhammaaday ayay dadku mushaar qaadanayaan oo ciidanku in farmaajo rabaan qabiila isku taageerin aniga qabiil aanu ku taageerin baruurkeyga sifaa undhagayso ma kula tahay marka nin haddii kale uu dalkan la wareego baruurkeyga dhigisa nin hadduu dalkan uu la wareego mar kale in oo isheeg lacag la bixinayo marka dadka soomaaliyeed aqoonay leeyihin waxaan rabnaa sistamkan socda ciidankan la dhisayo dhulkan la dhisayo dowladdan la dhisayo inaanaa nidhaan mar kale farmaajo noo fiicanba farmaajo hadduu noo joogo ciidankeena waa dhismayaan xuduudaheena waa noo xiriyin hawadeena waa noo xirantahay wadooyinkeena waa dhisananaa iskuullada waa dhisananaa jaamacadii waa dhisananaa hakudahay wareerka aniga mushaarkayga waa iisoo dhacayaan 24 bisha waa ka fiirinaa taleefonkii wargeyga sifaa undhigayso 9 beriyaa ka dhiman anaa kugu soo daraya leefan ku jira anaa kugu soo daray igu soo dar lamarka lamarkiisana ma jiro aawo lamarkaagahe lamarkaaga aawo bal warkeygii sifaa undhigayso marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inuu intaas ogaado leefan ku jira brada leefan ku jira bal warkeygii sifaa undhigayso farmaajo isagoo madaxweyne ahayn oo waqtigii 4 sano ay dhammaatay oo hadda kursiga isaga uu ku sii fadhiyo ayuu wuxuu u shaqaynayaa sidii ilaahay uu nafray ayuu ku shaqaynayaa lacagteena waxaan u helaynaa si nadiif markay dhigays 300 iyo 300 iyo soo dhacay 300 gunadaana
waan doonanayaa markii la gaaro 2025 briiskaygii baa sideedan soo qaadanaya. Murugay sifa u dhageysi. Nin murugaygi sifa u dhageysi. Dalkan iyo dadkaba adeer qabiil iyo qurun Ilaahay naga bixiyo. Dowladnimaana deeqada. Dowladnimaanta na deeqada. Dalkan inuu guuleysto u baahanahay. Dalkan inuu hore u socdo u baahanahay. Waxaan rabnaa dalkan inuu meesha uu joogo ka tago. Meel fiican uu gaaro. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ay horumar iyo barwaaqo ay gaareen ayaan u baahanahay. Waxaan rabnaa in dowladnimadu ay soo noqoto. Waxaan rabnaa in sharaftii Soomaaliya soo noqoto. Waxaan rabnaa in sumcaddeena soo noqoto. Gabdheena inaysan qadaamin noqon. Gabdheena inaan la kufsan. Gabdheena inaan la afduuban. Intaba xuduudaheena noo xiriyey Soomaali Airline ay timid. Maraakiibtii badda waardiyeynaysay ee Soomaaliya ay timaado. Baruurkayga dhigeysa. In baasaboorka Soomaaliga, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Belgium iyo Norway luu tegi karo oo qofka Soomaaliga uu baasaboorkiisa ku dhoofi karo.